محمد ياسين دعاري او دوان شيغي ان حاسكي سوو غعان دافاي سركال كاتيرسان عيدامادا سردونكا ايا ارينتا سيرهالي جلينكا بيحي إلا ورادية كاليها ايا شيغا ايا ان شخصيكي فالقاسي كو ايضا اسنا لو حراي محمد ياسين دعاري سيد او كالي دعدادا تانو سيوين براها بلشادا لوغو قادا ديغي ايا عيدامادا سردونكا اي جمورية دا سومالي لانو شقا عداك هيا سيوين لوغو حكحكتي حسي يشي إسلا شخصيكي موغال كاسو دوباي أيا مركان شاقاي إن او كرهالي جيلين أيو خلط كاسي او إساقو سميي وربحين تلنن أيا إنو كسو كوبينا سببها بديلي أركتدا محمد ياسين دعالي لحيو طبانكي بيشا اللبي طبناد اللباتن اللباتن يصدح أيا محمد ياسين دعالي او مغالده هرقيسا كسوغاني وحاو سو دوباي موغال كاسي او كوشيغا اي ان حاسكي سيو قرغي سلقالا وريغي او سردون كا سومالي لاناهي قيب كيهين موقال كان ايا دادك سياسة دا حكومة دا مدحوين بيحي آن لدع سنين سيوين افافيين ايق او عيب ايو ايضين اغدقا اي عيدامة دا سردون كا اي جمورية دا سومالي لان ايو حكومة دا وليبا واحا سيوين اغا قيب غاطا ان موقال كاسي او ملفو غارو سياسيين تا او اولولينا ايا نبدقليا دا اي كورسي دون كا ايو مدح رقميت كا لا چانتا حسي يشي ارين تاسي او حقيقة ديدو وقتي كان حادر كا اي ديبادة تيمي ايا مستر محمد ياسين دعالي وحا او رالي جلين كسي إذا مدى سردون كا اي جمورية دا سومالي لان او بري يلي انان اي فالكاسي قيب كا احاين سيدا او كالينا آنو قشوهو دا احاين انيقو اه دكتور محمد ياسين دعالي وحان كان رالي جلين ايا إذا مدى سردون كا اي جمورية دا سومالي لان ايو يري maanta waa taariikhdu tahay 22ka bisha 20aad 2023 taliyaha sirdoonka general mustafa maxamed hassan iyo sidoo oo kale hay'adda sirdoonka guud ahaanba muqaal aan duubay oo aan ku xusay 16kii bisha 20aad markii aan ku qancay adeymihi ay soo bandhigeen iyo inaanay shaqo ku lahayn falka aan ku eedeeyay ayuu yiri maxamed yasiin duali arintani oo si weyn u faaftay sidoo kale dadka la yaab ku noqotay ayaa waqtigan haadirka ah soo afkooday haweeneyda maxamed yasiin ducaale uu ku andacoonayo ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan inay waqti hore kala tageen oo hadda aanay isqabin ba sidoo kale na mustar maxamed yasiin ducaale aanu guriga lahayn mar isla waqtigaasina deganayn haweeneydan ayaa waxa ay ka tirsan tahay sida ila wareediyo kale warbaahinta xuquuqaal u sheegeen sirdoonka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland hay'addan ayaa ah mid aan dhaliil geeyin waqtigan haadirka ah maadaama oo ay sameeyneysay firfircooni iyo sida oo kale ka soo horjeedka cadawga jamhuuriyadda Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeeyayna waxa ay qaadaysay talaabooyin istaba joog ah kuwaas oo ay ku xaqiijinayso amaanka iyo nabadgelyada Soomaaliland iyadoo hawsha adag haysana waqtigan haadirka ah in dhaliilo iyo eedo loo mariyo warbaahinta ayaa mamnuuc maadaama oo ay tahay hay'adda ugu sareysa amaanka qaranka ee Soomaaliland sida oo kalena waqtigan haadirka ah ciidamada sirdoonka iyo taliyahooda ayaa dadka reer Soomaaliland waxa ay ka mudan yihiin oo kaliya inay ku dhiirigeliyaan shaqada adag ee ay hayaan taasi oo waqtigan haadirka ah ay guulo ka keeneen xaaladaha qaarkoodna waxa ay ka caagan yihiin in baraha bulshada iyo dadka la dhex keeno maadaama oo ay Soomaalidu xeer beyti ka leedahay laguna dhameeyo geedka hoostiisa iyada oo xeerarkeeda iyo qawaaniinta ay leedahay lagu qaado shakhsiyaadka ay ku cadaadaan falalka uu ka cabaatinka ahaa maxamed yasiin ducaale oo 16kii bisha december ee 2023 muuqaal iska soo duubay shaqada ay hayaan ciidamada sirdoonka qaranka ayaa ah mid waqtigan xaadirka ah xana qaatay guulo wax ku oolana ku tallaabsatay iyadoo uu horseed u yahay taliye mustafa maxamed xasan bacluul oo dhowaan uu jagadaasi loo magacaabay